ururka ka farxi oo ku farax oo ah urur ay ku midoobeen dhalinyaro oo istaagtay taakulaynta qoysaska danyarta ayaa deeq lacag ah gaarsiiyay 20 ka mid ah hooyooyinka danyarta ay ku nool magaalada Jigjiga. Ururkani ayaa bishii Ramadaan ee lagu gudi jiray ka waday magaalada Jigjiga dhaqdhaqaaqi ay ku caawinayaan dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Jigjiga. Abubakar Gaboobe, gudoomiyaha ururkani ka farxi oo ku farax oo inoo faahfaahinayo waxa ay tahay deeqdani lacageed ay maanta gaarsiinayaan qoysaskan danyarta ah iyo qaabka ay u soo xuleen. Waxaan ka dalenay waxaan ugu talagalnay inta karaankeena ah 20 maama ama 20 hooyooyina inaan wixii karaankeena aan siino oo aan ugu caawino wixii karaankeena waxaan anagu akeenaynaa oo waxaan ummada Soomaaliyeed meel walba jooga caalamka ay noogu soo caawiyeen si aan ummada aan ugu caawino. Marka waxaan leenahay ka dhalinyar ahaan hadaan dhalinyar ahayn oo hanti aan haysan kama dhigna wax kuma caawin karayo, laakiin fikradii waan la imanay oo waxaan oranay dadka walaalahina waxaan ku caawino. Madilowad waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada halka fadhinina dhalinyar aan dii jirin oo ma jirto dadka oo maqan dadka waa anaga ina ku soo koobnaano kaliya tama Jigjiga caasimada deegaanka meel walba laga degan yahay ay dad walba baahan yihiin dhalinyaro way joogaan. Dhalinyarada waxaan ku baraarujinaa halka joogtiin wixii karaankiina inaad ka qabatiin ood ku caawisiin dadka maanta u baxaw ah waa iniga dadka maanta masuuliyiinta ay jooga iyagoo bari meesha ka baxayaan kabri bedelaya waa aniga waa adiga maqlaya soo eega dhalinyarada. Marka fikir adan daa fikirin waa lagu fikirin waxaan dhalinyaradeenahay ee dadka ha caawino hanu fikirno xiriir aan iga dhaxayo. Mid labaad saddexaad waxaan ku darayaa inna ma la muuminayna qow Ilaahay marka muuminiintu waa walaalo marka Ilaahay dadka inuu sareysiyo uu hooseysiyo dambi uga leeyahay waa sida ina xariisan inuu uga muuqato oo la isku tusaale qaato oo kan liita la soo caawiyo kana uu naxariis uu ku qaato. Midda kale waxaan leenahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah karaala karti alleyna kumaan keenin xeelad alleyna kumaan keenin waa awoodu rabbina soo dhex mariyey awoodu rabbinoo doortay weeyaan annagu ma samaysan karin rabbi baa noo ogolaaday. Midda kale waxaan u mahadnaqayaa asxaabtiida oo ku magac dheer ka farxi oo ku farax magaca gruubka amba ururkan ugu talagalnow ah ka farxi oo ku farax dadkiina soo caawiyey dadkii na garab galay dadkii doonaan baa ahaadaan way naga farxiyeen dadkii baahna way ka farxiyeen. Hadda laakiin waxaad arki doontiin waad ku farxaysiin waa xaq ummad danyara oo baahan ayaad ka farxiseen rabbi wuuna arkaya waana caadil wuuna u joogaa wuunagu farxi. Rabadaanka waxaan ka baryaynaa si naxariisa inuu Ilaahay noo doorto dadkii ummad isjecel xumaanta kala sheegin wanaag ka dhexeeya ka baahan caawiya ka liita garab joogsada Ilaahay inuu naga dhigo. Midda kale waxaan u maadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta oo dhan dadkay doonan ahaadaan hantiilayaal macalimiin iyo mas-uuliyiinta dhanba xukuumadda waxaan leenahay jazaakallah jazaakallah Allah ni barakeeyo. Waxaan leenahay midda ku daraya oo ugu muhiimsan halka kuma joojinayno dad baa imika ururo waxa jira ka dhex socda deegaanka dhan bisharooda inay caawiyaan ay ku joojiyaan waxaan idin leeyahay caawimadu kuma joogsano kaliyata maato kaliyata. Dhankooda hooyooyinka deeqdan la soo gaarsiiyay ayaa iyagana dhankooda nooga warbixiyay dareenkooda. Horta waad mahadsantihiin wariyaha baran baahida dad weydiiseen deer baa nagu dhacay baalkii muxuu ahaa ayax baa nagu dhacay gaariir nagu cunay koobna nooma diin imikase alxamdulilah ugu noo da-ay waxaan ku sugannaan la'nahay dhulkanagu waa jaafo waa iska dilaya dhul hayjada biyo nooma socdaana laakiin cuntadan waa hore iska haysan imikase abaar baana keentay. Waxa weeyaan day aadna caawisana waana magana laydikii iyo garabkiina idinkii Soomaalida ba dhalinyarada dhow si loo si kala daran yahay dhibaatoana keentay. Waxaan idii wareerinay in idinkana idii dhibayno waa wax yaraanoon. Midda kale hungurun baa noogu daran imika magaran waxa weeyaan dee macnaha saasana kaada magaalada Soomaali baanu nimid ku dhaxqaadi maysaan baa nadi waad mahadsantihin garabkanaga idinkii iyo intiidi soo caawisada garabkiina Allaha galo taa sababteed baana keentay. Guud ahaan magaalada Jigjiga waxaa ka socota dhaqdhaqaaqyo ay dadka qeyrka jecel ka wadaan kuwaas ay ku afurinayaan kuna ciidsinayaan dadka danyarta ee magaalada ku nool. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International.
كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكاون سيفين اكاون ايو ايفيسمن اكاون كحرا اكاون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegay dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toos ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xirnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group